xildhibaanka iyo xildhibaanada kale la socda iyo odayaasha reerka la socda iyo guddoomiyuba waa mahadsan yihiin. Guddoomiyeyaasha mid unbaan koodhinayaa maanta oo kale, ama gaadhi socda ama adduun baa loo baahanya, dhulku waa waqti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxaanna waa laga guddoomiyaa. Waxaan kugu wareejinayaa naftayda, dhiigayga, hantidayda iyo wixii ahay mulkisiyo dhamma kugu wareejinayaa. Kaaga dooni maayo abaal, abaalaa kaaga doonayaa ma jirto. Kursi kaaga dooni maayo, lacag kaaga dooni maayo, magac kaaga dooni maayo, waa waash baan leeyahay. Maraan dooni saxaafid inay isugu timaado. Waxaan doonayaa oo keliya inaan waxayga anugu keensado ala la soconaya. Laakiin tan hadda dhacayna waa mid kasii farxad badan. Tanna hordhac weeyaan maanta ugu dambayn mayso kuwa kale way soo socdaan, aniga jeebkayga ka soo socdaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan ballan qaadayaa billaahi tacaala, billaahi tacaala waxaan ballan qaadayaa shaarkayga dadka sulay insha allah billaahi tacaala. Waana wax igu waajibanima abal kaga doonayaan ma jirto. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حلمان فرحان حلمان هذا الله صعدة أضياشة جنيركا دمانتين وإن سلام يا مرلا بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلمان فرحان ومركو هريو وقدون انت عوش يا غيبا نفسة هي مالكة هي حولها هي قواردة هي وحولها waa guddoon. Marka labaad waa ka mahadcelinayaa oo aada iyo aada baan uga mahadnaqayaa. Marka saddexaad Farxaan, waxaa soo dadaala iyo waxaa soo hawla iyo waxaa soo tacbaba burcu ka soo kaxeeyey. Marka waxay la taqooda reerkiisa tusaale wanaagsan buu yahay. Oda reer Burcaan ayagu waa odiyaga soo socdaan bay xildhibaanadii kale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha allahu miftaax khayr noqon doonaa miftaaxa uu furay Farxaanna. Waan guddoomeynaa xisbigu waa xisbi shacbiya, waa xisbigii dadweynaha, waa rajadii dadweynaha. Annagu khasnada ma maamulo. Marka waxaa jeebabka dadku shiru maan ku dagaalgelinaa. Aad iyo aad baan mahadsantay. waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha rajada Somaliland. Allahu akbar, allahu akbar, fatax wa nasar. bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan xildhibaan Farxaan ka guddoomay furayaasha iyo bugaagta saddex baabuur oo furayaashoodu kuwa yihiin oo ugu deeqay xisbiga Wadani howlihiisa iyo ololihiisa. Gawaadhida wuxuu ka soo kaxeeyey Farxaan tog dheer mareer reergiisa sida ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.